waxa go'dhowad ka dhacay magaalada Barbara banaanbax xadiga muruqmaalka ka xamaashay dadka magaalada Barbara banaanbaxan oo ku saabsanaa cabashay muruqmaal ka muujiyeen shirkadda DB Wall oo la xiriirta mid ka mid ah muruqmaalka dadka Barbara oo dhawaan ku geeliyooday wiishay leedahay dadka magaalada Barbara xubnaha halkaas ka hadlay ayaa shirkadda DB Wall waxa ay ku eedeeyeen inay dafirtay marxuunkaasi mudaharaadkan ka dhacay dadka Barbara ee imika waqti haadirkan jira waxa weeye nin geelaha ka tirsan geelaweyla ka tirsan oo uu ku dhacay wiishka in maraakiibta ka rago raashinka oo ay DB Wash wado ayaa u dhaawacmay kabacdina uu dhintay. Sidaa daraaddeed waxaa loo mudaharaadayaa ninkii oo geeriyooday oo ay xukuumaddu isku garab taagan tahay inaan waxba lagu lahayn DB Wall oo ninkani dabeer bakhti u yahay. Saan naga haysta waa masiibo cadiima, waa masiibo cadiima. Madaxweynu wuxuu cadaaladda sareysa markuu meesha qabsaday. Madaxweynu ma waxaad fasaxday oo dadka DB Wall u fasaxday inay dawladdu la burka laag taagnaato iyana dadka ay xasuuqdo. Waxa dhacday maydku la iska qaatay oo bilaa ehle geela lama socdo, ehel lama socdo, cid lama socoto. Anaa qaaday, anaa baaday, anigaana leh waxba layguma laha. Lama arago, lama maqlo. Meel ka dhacday lama jirto. Sidaa awgeed waxaan leenahay madaxweyne arintaa hoos u eeg, arintaa hoos u eeg. Ilaahay baa ku wajiyay maalal ma tahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya halka waxaan ugu cadeynayna annagoo ah ururka geela ee iyo geela biiba muruqmaalka dekedda halkan waxaan ugu cadeynayna caawa annagoo ka hadlayna oo isku dhan gruubka iyo gabigiisaba in ninka nitay ee naga midka ahaa ee ahaa ninka muruqmaalka ee wiishkaas ku dhacay inay DB Wall caawa tiri anagu waxba laguma laha. Waxaan halkan ugu cadeynaa dekedda baynaanan ku shaqeynayn dekeddaana ciidankii shaqaaliin halkan waxaan ugu cadeynaa dowladda dhammaanteedba DB Wall inay halkaa DB Wall inay ka bixi doonto ninkii oo aan xaq iyo xuquuq toona la marin alaanka oo la dafirsan yahay taasi waxayna tusaysaa inaan dhammaantayo dameer bakhtiyey aanu lahay haddaanu caawa ku dhimano dekedda. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo qaranka Soomaaliland iyo dadka muslimiinta meel kastaba in arrinta cadaaladda lagu sugo. Ninka waxaan doonaynaa in xaqiisa iyo xuquuqdiisa meel la dhigo oo dee sagaal cisho ayuu maydahaa lama ahaasin alaanka uu yaala. Waxa weeyaan kuwa kale nool iyaguna de xaq iyo xeer malay iminka dekedda Barbara intaanay DB Wall qabsan waxaa ka jirtay dadku xaq iyo xeer buu lahaa dowladda gacanta ku haysay. Waxa weeyaan dowladdu markii ay ka wareegtay iminka DB Wall gacanta ku haysay dadka ajaanibiga gacanta ku haya ajaanibiga meeshii gacanta ku haya imika dadkii waxay leeyihiin muwaadiniinta meesha loogu yimi xaq iyo xeer midna ma.